musharax madaxweynaha galmudug liiban axmed xasan ayaa wada safaro uu kutegay degaanada galmudug isagoo u kurgelaya aladaa ka jira baahiyaha bulshada iyowaxyaabahadadkaaubaahan yihiinabada haysta musha madaxwene liban amed xasan gaaaydgnka egulgoa muug aulawaahalyeay buada egankkaao diraaagu saarye ladaagngmuguumagaaalagalmudug waxyaabaha labada dhinac ay si weyn u gorfeeyeen xaaladaha amniga ayaa ka mid ah midda bulsho sida waxbarashada caafimaadka iyo adeegyada as-aasiga ee bulshada deegaanka dadka deegaanka ayaa la wadaagay musharax madaxweyne liibaan baahiyaha deegaanka iyo dib udhaca ka jira isagao oo tilmaamay inay u baahan yihiin in dhinacyo badan laga taageero musharax liibaan ayaa xusay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo galmudug inuu wax badan ka qaban doono baahyaha ka jira deegaanka dhinacyada ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in galmudug ay ka qabsoonto doorasha islamarkaana loo baahan yahay isbedel ka hanaqaada deegaanada galmudug mushaax madaxweyne liibaan ayaa tegey deegaano dhowraoo ka tirsan galmudug isagoo la kulmay dadka deegaanka si warbixino ay kaga siiyaan xaaladaha deegaanka tani waxa ay qayb ka tahay barnaamij siyaasadeedka musharaxa ee u adeegada bulshada galmudugdir وأذيك أي معميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان ميغا بايتس بير سكن أي نلا سعودان رسيف رأي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هاد البلاجه